بسم الله الرحمن الرحيم عشان كده واحد نقصو قادنا إنا نسو صار نقيمه limits كا قياسنا أنو يعديكسين إن graphs limit كا هالكا إنو غرام حال نيري function كا limit كيسا سو صار قوارتا x أيو سي دواني سو سيكس معنى هذا حوية واي حقا أيو سي دواني سا مرور بو x أيو سي دواتو سيكس سيكس باوان حرمنا دنكا ميديك إيا دنكا بديحوا قوارتا لو سي دوا دبو واي لمر كا أيو سي دواني سا إن عارقنو سيكس دنكا بديحوا كسو إيه جنب danka bidix goorta ka eegto danka bidix mar walba oo aan 6 u soo dhawaano way xagga u soo dhawaanaysa way dhankeeda bidix xagga kor ah goortan ka nimaano baan eegina xayla dhankan waa bidix weeye danka bidix goorta ka timaado way waxay ku beegan tahay 6 kor u raac mar walba xagga bidix ka soo raacdo waa maxay wayda waxay ku beegan tahay way ku sii dhawaanaysa 1 danka midigna aan fiirino 6 goorta danka midig ah uga soo dhawaato macnaheedu waa maxay 7 kala baa ahayd adana 6.5 adana 6.01 6.001 way da xagee u dhawaanaysa dhanka midig dhanka midig goorta ka fiirso dhanka kana dhanka goorta ka timaadii midig tahay okay dhanka midig goorta ka fiirso sidoo kale waxa uu si dhawaanaysa 1 dhanka bidixna way 1 bay ku soo dhawaanaysa dhanka midigna sidoo kale waa maxay 1 bay ku soo dhawaanaysa si aad waxaan dhigi karnaa limit function ka kan 1 way tusaale kale waxaan dhigi limit function ka soo saar as x approaches 4 x mar walba uu si dhawaanaysa 4 4 ku shaqeynayna hadana 4 dhanka bidix ka soo eeg dhanka bidix goorta ka soo eegto waa maxay 4 xagga saa u raac dhanka bidix way xagee kaga beegan tahay way dhanka bidix goorta ka timaado mar walba waxay ku soo siqeysa ay ku soo durkaysa 3 dhanka midigna aan ka fiirina dhanka midig goorta ka timaado waxay aad ugu soo dhawaanaysa 3 saabada aan dhigi karnaa marka limit function ka kan waa 3 way oo macnaheedu yahay x mar walba 4 ay u sii dhawaato wayna waxay u sii dhawaanaysa 3 hada bilaa tafsiir